بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو هوري حيراليا قودة قرنكا يو جنرالكا تليا قودة عيدنكا شلوبتا قدوميا محكمة رفعانكا قبلكا توقدير قدوميا محكمة قبلكا توقدير دقمدا حيراليا قود حيراليا قبلكا اسنا توقدير تليا قيبية تليا عيدنكا بوليسكا يو أسلوبتا garsoorayaasha heer heer rafcan heer gobol heel degmo iyo garsoorayaasha maxkamada sare wufdiga ka tirsan baarayaasha kaliyaasha baad cadaalada culimaawdiinka uqaasha wax garadka kale saraakiisha booliska baad saxaafada iyo cid kasto aan ilaabay amaan ka tagay iyo xubnii wufdiga nala socday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kadib horta waxa maanta noo farxada in gobolkii labaad ee ugu baaxada weynaa markii population wise noqoto xagga populationka Soomaaliland in lagu soo dhaweeyo oo isla markaana wafdigeegii gobolada bari marayay ka soo bilaama saaxil inaannu maanta halkan ilaa xalay ilaa maanta oo dhan ilaa berri aanu joogi doono waa gobol weyn marka dhaqsooma dhaafi doonaa waan ku hakanaynaa haddii ilaahay raadana insha Allah kulamo kale oo gaar ah ayaanu geli doonaa ugu horeeya ka garsoorka kulan gaar oo garsoorka ilaa hay'ada fulinta ku jiraan booliska iyo asluubta iyo ay ku jiraan maamulku yaanu imi kama ka baxna gali doonaa wixii kalena wax weeyaan dirintoole waynu halka maxkamada ay dhukaas aynu ka shaqeynaynaa wixii cabasha iyo seenu eegno iyo wixii xitaa dadweynaha dacwado badan iyo cabashooyin ba jira marka sidaa waxa iyaduna halka joogtay oo inaga soo horreysay maxkamaddii sare oo gabigeedii baan soo rarnay hal garsoore oo waraaqihii iyo maamulkiisa aanay maxkamaddii sare u xirmin fadhiyaha arkiisa mooyaane maxkamaddii sare iyo xeeraalintii guud iyo xeeraalintii gobolku halkan bay fadhiyeen muddo iminka usbuuc ee dheeraada usbuuc kalena way sii fadhiyeen dacwadihii gobolada bari ee reer rafcaan ahaa ee maxkamadda sare ahaana halkan baa lagu yin eegay waxa kaloo isna runtii aan salaamayaa ururadii qareennada ay nala jooga xogayoodii guud iyo xubnahoodii baa jooga oo iyaguna yimi waye sayid qareenku buu sheegay xogayuhu de maxkamaddu qareen la'aan ma shaqeyso ama gariiqaan u doodo dadka marka iyagina halkan bay isku wada yimaadeen marka baahdi cadaaladu maanta waxay ku dhantay gobolkan Togdheer 10 cishaan ay shaqeynayaan anaga guftigeygu bari aan ku maqnaano laakiin maxkamaddu sare way fadhidaa waa la socotaan waana sii shaqeynayaan dacwadii ciqaabta way dhameeyeen oo imika 3-4 kiis mooyaane wadanka wixii ciqaabta u taagnaa gobolada bari oo dhan way dhameeyeen khamiista bay soo afjareen dacwadii madanigay maanta bilaabeen iyo cabashooyinkii iyo wixii raagay inay eegaan ee gobolada bari un oo xaggaasaa lagala yimi waxaana nagu tala galay in cadaaladda dadka loo dhaweeyo waayo dadku de hargeysa ma iman karaan dhaqaale ma haystaan dan yar baa ku jirta dad aan iman karayn baa ku jira dacwado aan u baahan in la eego dhulkoo kale de meeshii la xukumayay waa in lasoo arkade ila garsooruhu hadduu halka hargeysa ka xukumo muxuu xukumi waa inay tagaan markaa gelinka dambe oo dhan waxay soo eegaan ilaa oodweyne ilaa district ay tagaan subaxdii ilaa labada duhurnimona way shaqeeyaan habeenkii oo dhanna qaraaraadkay qoraan intaas bay fadhiyeen inaga bakhti baa halkan intaasoo dhan bay ayay fadhiyeen marka waxaan ugu tala galay sidaasaanay maxkamaddu ku soconayaan waan wareejinaynaa waan maxkamadaha guure ee mobile courtka loo yaqaan way soconayaan waayo waxaynu doonaynaa cadaaladda haddii qofku ay raagto bal wuxuuna lagu xukumee iyada laftigeeda cadaalad darra haddii la iska laalaado waxa weeyaan dee waa mid subxaanale marka taas dagaal weyn baan ku jirnaa hay'adihii ku shaqada lahaa oo dhanna waa kuwa isla socda iyagoo hay'adani waa hay'ado isla shaqeeya haddana loolan ka dhexeeyo hoose wada waxa weeyaan garsoorku waa dhex qareenkii iyo xeeraalintii oo dhinaca dacwada ciqaabta iyo labadii qareen ee dacwadii madaniga marka haddana way wada socdaan oo kuwa wada gurguuray iyagoo weliba duruuf dhaqaalo adag ku shaqeynaya oo iminka wafdiga dhana intaa leeg ee ilaa maxkamadii sare leh hay'ad hebel baana caawisay taas midnama jirto dhaqaalihii iyo bajetkii cashuurihii muwaadiniinta laga qaaday baan ku wadnaa walaa qareen walaa garsoore walaa xeeraaliye waayo waa inaynu fahanno qarannimada inaga leh haddaynu ummadaha kale wax ka sugno ama hay'ad yaroo ayna caawisaynu sugno meel ma gaadhayno wixii ayna taraan waa gaar iyo kaabideeda laakiin weligeen waxbaynu qabsan jirnay ummad xorayn ahayn madax bannaan wax istarta magaranaysaa isku tashata qarannimadeennana inagaa dhisanayde hay'adahani waxani
labada kun wixii ka dambeeyay imaadeen iyagoo yaacay maynu yaqaan mayna yaqaanay barigaynu nabadda sameynaynay oo maynu maqli jirinba marka inaynu soo celino sharafta iyo majliska aynu lahayn baa muhiim ah hadalkii madaxdii la socotay dhamaysay laakiin anigu dhowr qodobaan taabanaya qodobka kood wax weeye ujeedada safarkayagu wuxuu daaranaa kow horta inaannu dadka shaqeynaya ee gobollada fogfog jooga u tagno garab istaagno ka soo baal shaqeyno ogaano xaaladooda qofku intaanad canaanan amaana tallaabo ka qaadan marka hore waa inaad xaaladiisa ogaato waa inaad niyadda u dhisto waa inaad garab taagantay duruufo adag bay ku shaqeynayaan marka ujeedadeeda kood waxa weeyaan inaannu niyadda u dhisno oo maxay hayday ay ogaadaan dadka madaxda u hiinaanayda caasimadaha iyo dhulkaas un fadhiyine inay xaaladda dhabtaan ogaanay gobollo adag baanu tagnay duruufada ku shaqeynaya sida gobolka soolo oo kale laasacanood oo ilaa xabsigeeda ilaa meel walba eegnay sanaag oo gobol aada u foga oo ballaadhan oo baaxad leh taasi mid bay ahayd ujeedada labaad ee kalena waxay ahayd in xaaladda dhabta xoogaa loo noqdo laysla xisaabtamo qofka shaqada hayaa uu ogaado qofku laba shay unbuu ku baqaa laba shay unbaa celiya waxaa celiya damiirkiisa iyo moralkiisa celiya oo dee wuxuu ka fikiraa waxani sax ma ahayo waa sax waa sharci sharci maaha hadduu taa waayana sharciga celiya waa inuu baqo marka annagu ujeedadeedu waxay ahayd dadka waanu ognahay inay niyaddii iyo moralkii iyo akhlaaqdii leeyihiin laakiin tii mas-uuliyadda ahayd ee qofku inuu ogaya in lala xisaabtamayana inaannu iyadana hirgelino oo aanu ogaano qofka in lala xisaabtamayo qofku inuu wuxuu doono sameeya maaha weliba dadka sharciga gacanta ku haya iyagu inay waxay doonaan sameeyaan maaha waa in lala xisaabtamo waa inay ogaadaan in la weydiinayo xabsigii baanu tusaale ahaan saaka oo dhan waanu soconay xabsiga weyn baanu tagnay police station iskaanu marnay maxaabiista ku xidhan baanu qof qof u dul istaagay qof walba waxaanu ogaanay imise sanuu xidhnaa muxuu u xidhan yahay yaa kusoo xidhay xadhigaagu ma dhammaaday imisaa garsuga ah imisaa xabsi gudasho samaynayo xadhigoodu dhammaaday dad baanu aragnay ma garanaysaa caasi waalidayna caruurtii baanu eegnay saaxiir aliyu idiin sheegayo mid mid baanu u dul istaagnay waxaanu sababtaanu iminka markaas si gaara garsoorka ula kulmayna waxa weeye xaaladaanu halkaa kusoo aragnaanu kula xisaabtamayna muwaadiniinta xorriyadda waxaa ka qaada garsoorka iyo hay-adaha uu adeegsaday booliiska iyo xabsiyada hadday markaa xorriyadii intay ka qaadaan dadka ilaabaan dadku commodity waxay noqonayaan raashinkoo kaley noqonayaan baka waxay noqonayaan alaab la rarto oo meel la dhigto xuquuqdoodii baa lumaysa way dayacmayaan way baaba'ayaan qof wal oo muwaadina dembi wuu samayn karaa waayo ilaahay bay noo sheegay inaynu dambaabi karno laakiin inaynu toobad noqono markaa qofku dembigu maalin galay haddii loo xidhuu ku baaba'o noloshiisu waaya dembiga keliyaate ee qofka naftiisa laga qaadaya waa dilka cabdiga oo weliba eheladu aanay saamixin dilka waxa weeye shibu khada ah ama khada ah xitaa lama dilayo haddii eheladii dowldamka ahaa ee dhiigga lahaa ay caafiyaanna lama dilayo markaa ka warrama haddii dembiyo yeerir oo fudud oo dhowr sannaa qofku markuu xabsigii galo lagu ilaabo wax la tari waayo xabsiyadii la kontrooli waayo curyaamo wax noqdo maskaxdiisii waayo marka hadda waxaynu dadkeennii ku laynaynaa waxaan xitaa ilaahay noo ogolaan yaynu ku laynayna waa inaynu ka daba tagno maxkamadu waa inay ka daba tagaan xabsiyadu waa inay dadaalaan markaa iminka xabsiga weyn iyo saldhigeedaba waxaanu kusoo aragnay dadaal fara badan shaqo fiican oo ay qabteen laakiin haddana kormeeradaas way joogtoobayaan oo markaanu anagu noqonno mas-uuliyadda heer rafcaan ee gudoomiyaha rafcaanka iyo gobollada iyo garsoorayaasha iyo xeeraalyaha gobolka ayay tahay inay mar walba kormeeraan xabsiyada iyo police stationaduna way soo dhaweynayaan taliya qaybeeda saasay noola socdaa si fiican bay u hadleen waanu u tagnay saaka marka mar walba looma baahna in hargeysa laga yimaado gobol walba waa inuu isagu ismaamulo hay-adu waa inay iskontroolaan hay-ad waliba ta kale waa inay jeegarayso waa in muwaadiniinta la ogaado dembiiluhuna waa inaanu baxsan dadkuna waa inaanay meel arxandaraa noqon labadaa dhexdooda waa la in laga baxo waxaa kaloo waaye innaga cadaalada muhiima ta kale runtiina farxad gelisa waxa weeye degmo kasta iyo gobol kasta aanu tagno waxaana loogu bashaaray inay isbedello badan oo intii dambe la sameeyo gudiga cadaaladu samaysay in xoog la taaban karo meel aan laga soo dhaweyn ma jiro waxyaalo feedback way jiraan baahiyo badan baa jira meelo fara badan laakiin meel walba oo lasoo dhaweeyey taana waxaanu aaminsannahay carabka wanaagsan isaga laftiisa khayra inay halkaa ka socoto in ma garanaysaa dadaal ku socdo dadaalkaasina dhammaanteen waynu la wada nimay waayo dee isbeddel haddii la sameeyey dadkii isbeddelka loo dhiibay mas-uuliyadda loo dhiibay iyo kuwii horu joogayba dee iyagaa la yimi isbeddelkan haddii kale dadku may ammaaneen
marka in dadaalkaana la sii wado oo halka laga wado oo ay dadka loo shaqeeyo waa laga maarmaan waxa kale oo iyadana muhiima waxyaala waxa jira aanu bishaaraad aanu la nibiyaanay badan in imka tusaalahaano kale waxa kamida in sanadkan dadismayaasha maxkamada iyo xeeralin bal eeg doono oo gobolada qaar dublo eeg doono wixii budget ku jira haday tahay ku caalamka naga caawiyay haday tahay keenaba taas waa mid waxa kale oo mid waxa la socotaan haybada garsoorka inay kamid yahay dirayska qutada iyo dad kale garsoorku waa inay haybad lahaadaan marka dirayskii baa la soo rogay dirayska saddex bilood gudahood baa lagu dhaqan gelinayaa saddexda gudoomiye gobolka iyo xeeraliyaha gobolka iyo kaaliye sare iyo kaaliye sare rafcaanka iyo gaarsiye baanu sambal ahaan u sameynaynaa gobolka inta kalena saddex bilood gudahood bay ku hirgelin waayo haddii lagu kala garan waayo qareenadu oo reer way dabaqeen way wadaan iyaguna dirays bay leeyihin haddii garsoorihii iyo xeeraaliyihii iyo qofkii bulshada caadiga ahaa ee dambiilaha ama maxbuuskii ama kii kale bulshada caadiga ahba la kala garan waayo iyo qareenkii dee markaa haybaddu way lumaysaa markaa taa diraysku waa in dhaqso loo hirgeliyo waxaa kaloo ka mid a qalabka wixii gobolku lahaa waa dhaqsa loogu soo dirayaa wixii steshin inay qalab lahaayeen waxaa kaloo ka mid a diiwaanadii mobile courtkii case managementkan uu wadnay iyagana waa lagu wareejinayaa waxaa kale oo ka mid oo iyadana tababaro tababaradii waanu soo decentralize garaynaynaa tababaradu midda kale waa inay diversification noocyo ahaadaan tababarada waanu soo gudbinaynaa in degmooyinkii gobolada la gaarsiiyo oo imika gobolladii fogaa waxaanu ku aragnay dad leh maxay ahayde tababar baa noo baahiya hargeysa meelaha waaweyna qof walba lix jeer buu tababartay markaa tababarada aada ba duruuf baa naga jirta dhaqaala anagu gacanta kumahayna laakiin sidii loo ballaalin lahaa maa falowgeed qabanayna haddii ilaha idhaahdo waxaa kaloo iyadana muhiima isbeddelka aanu samaynay ilaa dee madaxdii iyo mijihii laysku bedelay waxay ujeedadeedu ahayd dardargelin bay ahayd markaa taasna waa la wadayaayo mar walba waanu jeegaraynaa iminka annaga waxaa nala socotay guddiga baaridda iyo cabashooyinka waa guddi ka farcanta guddiga cadaaladda waana guddiga ugu shaqada badan la iyaga iyo moobarka horku guddiga wareega labadiiba way joogaan halkan cabasho kasta waa la dhegaysanaya qof kasta oo muwaadina waa la maqlaya qofka haddii la dhegaysan waayo cadhada inuu dhintaa laga yaabo xitaa isagoo laga yaabo inuu cadaalad darro wado haddana waa in la dhegaysto muwaadiniinta waanu dhegaysanaynaa iyagaanu eegaynaa waxaa laakiin iyagana waajiba bulshadu sidaa markay dee maamulkii cadaaladda iyo garsoorka isku dhammaystiran ay u dadaalayaan iyagana inay ilaahooda ka baqdaan oo cadaalad darrada joojiyaan oo xaqooda u istaagaan oo marka garta laga helo ay aqbalaan oo ay aakhiro xusuustaan oo adduunya waxba ma tarayse boqolaalka kun ee milyan dadkii urursaday maalintay saa u dhintaan waa la dhaxlaa un xataa waxaa laga yaabaa in laysku iminka maxkamadaha waxaanu ku haynaa walaalo xitaa aan kalaba hayne calool hooyo kasoo wada dhacay oo intaasoo sanno maxkamada iskula jira oo weliba soo badanaya oo weliba aan isu naxayn waxaa kaloo maalin walba garsoorku xukumaan walaalo isdilay iminka xabsigaanu intaas saaka ku aragnay nin laba walaala dilay nin intaa dilay nin aabihii dilay waxa weeyaan maxay hayday iska daa wax kaloo adduunyadaad urursanayso haddaad xaqdarro ku urursato waaba kasii darantay taad adigu shaqaysatay xalaasha ah ayaa kuwa ku dhaxlaya ee kaa dambeeya ay laga yaabaa inay xitaa isku qabsadaan haddaad wadad khalada ku raadisana dee kaba sii daran marka qalbigeenii adduunyada ku weynaatay dadki way isbedeleen markaa bulshadu waxaa loo baahanyay haddaana iyadu cadaaladda u istaagino wanaagsanaana laba afar qof lix qof boqol qof oo meel fadhiyo garsoorayaala ama xeeraaliyaala ama culumaa iyaga laftigoodu dadkii u garnaqaayaa waxba ma qaban kara bulshadu waa inay ilaahay usoo noqoto waa inay isbeddelkaa socda la jaan qaadaan culimada iyo dadka kale indhegaradka u ahna waa inay gaarsiiyaan messageka oo la yidhaahdo masaajidada jumcaha khudbadda lagaga hadlo imika tusaalaan maxkamadaha waxyaalaanu ka tirtirnay ee aanu xirxidhnay waxaa ka mid a ee iminka ka baxsaday maxkamadii maxkamad walbanaanu amar ku siinay inay qabqabtaan dadka markhaati beenaalaa ku dhaaranaya dadka ma garanaysaa dilaaliinta ah ee maxkamadaha tuban ee hebelow kaali ku geeye laga yaaba inay laaluushka u kala qaadayaan waa la qabqabanaya iminka hargeysa gebigoodu ma joogaan goboladana ma joogaan waxaanay ku amran yihiin dhammaan garsoorku inay tallaabo ka qaadaan laakiin waa maxay culummadu waa inay bulshada wacdiyaan oo ay masaajidada jimcaha kala hadlaan oo yidhaahdaan waa xaaraan inaad xaq kala qaadato waa xaaraan inaad walaalkaa dulmido oo khudbadda jimcuhu ay shaqaysade oo dadka wax loogu sheego
وبلشدي سيدي هاد ترتوى هناك سنة يكون صار نقطة مركات هاسينا ووما لقى ماربان وحكلو عن يلا تعبنا يا وهذا شقين تهاي ده عدالة يقصر إمكى بوليس كون الله هذا لي بوليس كو إنتري بوينت كا تعودا عقاب تورد وحالك لقى سوقلو مركو هروح ويان هدي دم بيعمل ولا ترنا يجا قبته هدي وارن لا ترنا يجا سوقته مركو دم بيع دم عتو نيجا فلية وفرين تقيبا إنتو ده بدنا يجا فلية waxaan kala hadalay taliya qaybta iyo taliyi guud ee ciidanka booliska in fulinta la hirgeliyo hadii wax la fulin waayo dawladnimo ma jirayso hadii fulin la waayo wax dawlad ma jirto dadku ma baqanayaan sharciiga lagama dabeynayo marka taliyi qaybta saaka waan la fadhiisanay wixii xasaasiyada iyo iskaashiya waa inay yeeshaan inta gobolka joogto gudaha ka daraf aanka maxay ahayd booliska qaybta wuxuu dhawaa inay bishiiba hal mar kulmaan oo wixii caqabad laga sheekeysto laakiin waa in dadka loo fuliyo xooda hantida loo kala qaado la bareero sharciigu shaqeeyo waayo hadii maxkamadii shaqeeyaan oo wareegaan oo wixii la fuli waayo maxkamaduna way dhimanayaan garsoorkuna way dhimanayaan xeeraladu way dhimanayaan dadkuna way islayn doonaan midna waa inaan niyada ku haysan dawladnimada dawlad wanaaga nabada garsoorayaasha iyo xeeraliyaasha ay inta la shaqeeyay caawlan iyo booliska ay gacanta ku hayaan wasaaradda gacanta kuma hayaan iyaga dadka kala haya iyaga imiga waxa weeye 20 sano ay maxkamada dadku imanayay haday hubka isku wada qaataan ma nabad ba jiri lahayd ma jirtay dadkaasi ay aamineen ee duruftaada ku shaqeynaya ayaa dawladnimada ino haya dawlad wanaag ah haya cadaalad ah haya horumar ka haya marka waa in lala shaqeeyo marka taafurinta waanu kala hadalay waxa kale oo aan doonaynaa inay hir gasho in gobol waliba hay'adahaas wada shaqeeyaan oo steering committee meeting ay yeeshaan bishiya oo meelaha xasaasigana laga wada shaqeeyo wixii kalena la fuliyo fulintu ay socoto sharciigana loo hoggaansamo hadii kale dawladnimo ma jirayso nidaam ma jiro dawladnimadu halkan bay ka jirtaa bada saabku muxuu dawlad ku yii askari booliis maxkamad iyo xabsi saddexda haddu waayo yaa kaamar qaadanay waa qof caadi oo meelaha lugeynay xogayaa gobolku saad intaas ugu yii halka booliis baa ka ilaalinaya garsoorkiina way shaqeynaya dawladnimadu marka halkan bay taalo wasaaradda ma taalo bada saabna ma taalo meel kalena ma taalo hadday inaga qalloocato xumaato dawlad jiraysa ma jirto waxa kale oo iyagana muhiima oo aanu la hadalno deegaankii aanu kala hadli doonaa cashuuraha in maxay ahayd waxaan wadnaa arin la yiraahdo deegaameynta cadaaladda cadaalad gobol walba dadka la baale in meel dhex lagu hadlayo ma marka inta gobolku inay ka wada shaqeeystaan sidaa ugeed imika deegaanka waxaanu kala hadlaynaa in cashuurihii oo kale ay maxkamaddu la shaqeeyaan oo qofku markuu cashuurka diido saman loo diro loo yeero maxkamadda horteeda looga yeero la yiraahdo maxaad cashuurta u bixin weyd haddu iska dhagato raawdo waran loo jiro iyaguna dhaqaalaha soo saaraan percent kamida xabsiga bilaaleerka booliska saldhiga saldhigeed iyo wixii lamida maxkamaddu wixii uga baahdaan inay garab istaagaan ila cadaaladda deegaanka leh arintaasina waa arin aan wado oo laga mamarmaana oo inay isla shaqeeyay tahay iyadana cadaaladda in la deegaameeyo waxa kale iyagana laga mamarmaana in maxay hayday sidaa ugeed hay'adahan isla hal maala ee garsoorka iyo hay'adaha gacmihiisa ah waa inay isu sanbanaanadaan kulmaan wada shaqeeyaan isu dhawaadaan oo ay maxay hayday in ay taa maxay hayday ay culimadu sheegeen iska tabaruceena imika intii aanu bari maraynay xabsiyadu aad bay wada wanaagsanaayeen dhammaantoodu way fiicnaayeen laakiin xabsigii aanu u aragnay inuu ugu fiicnaa marka la eega dee weliba markay timaado dacwadahan caruurtan gaangiska ee taliye qaybta imika ka hadlayay wuxuu ahaa xabsiga garaadag anigu maxkamadda sare ay igu yimaadeen waalid iyo caruurtii garaadag loo diray iyagoo qurux badan waxay yidhaahdeen waanu ka soo faa'iidnay iyagoo qurux badan bay hargeysay igu yimaadeen bariga maxkamadda maalmihii dhaweeyto indhahaygana waxaan ku soo arkay sababta isu bedeleen waa dhul fog bayaab badan bay leeyihiin ku ciyaaraan waa green maxay ahayday waxbay ka qayb qaataan way dhisaan markaa dadka halkana imika waa ciriiri gobolku waa in halkaa loo diro maxkamadana waanu kala hadlino arrinta waa xabsiyadu dhammaantood way fiicnaayeen soo maydu fahmin waxa weeyaan laakiin duruuf adag ba hayso taliyiba nala socda codkeyga waanu ugu gudbinaynaa wixii baahi iyo dhibaato haysata culimmadu taa iska xilqaaneen waanu ka tashanaynaa ay soo jeediyeen nimanka macalimiinta waxaananu qabnaa xabsiga garab waxaan ku soo aragnay ilaa masaajid ba weyn ayaanu xariga ka soo jirnay oo xabsiga ku dhegan masaajid weyn oo bulshadu dhisatay marka sidaas oo kale in tacliintu xoogaysto imika hargeysa ilaa online-ka ay wax ku dhigtaan soo lama socotaan tafsiirada sheekh dir iyo culimadu waaweyn bay dhegaystaan moralkii iyo dadku waa inay aakhiru noqdaan marka waa in halkaa la gaaro oo
xabsiga dadka jooga waa dadka ugu baahida badan leh waayo waa qof xiran oo meel aan qabaneyn oo laga yaabo inay rajadi ku soo ururtay marka in la rajo galiyo aakhira loo celiyo niyada loo celiyo hadhow ma ku soo noqdo isagoo dadnimadii leh oo qof hagaagsan inuu soo noqdo weeyaan laakiin isagoo dadnimadii intii yareed uu la galay waayay hadduu soo noqdo de xabsidu markaa faa'iido ma yeelanayo marka taana waan xoojin doonaa taliyaha iyo inteedan waxay khuseysaa waan weeg doonaa in tacwadaha madaniga waxaan hadalka ku dambaysiinaya tacwadaha madaniga way naga dirdir gelinayna ilaa maxkamaddii sare aanu soo rarnay si loo dejiyo fulintiina waa kuwa booliskiina la fadhiya way soconaysaa cidna loo habran maayo wixii xasaasiyana waa laga wada shaqaynaya saaka halkaasan la fadhiisanay marka tacwadaha madaniga waxaanu garsoorka u soo jeedinayna inay dedejiyaan inaanu raagin spirit trialku inuu socdo imika waxay ku amaaneen qoladii xabsiyadu waxay dhaahdeen lixdan bilood u dambeeyey xataa maxaabiistu nuguma hakadaan way idinka barqaati kaceen arrinta isbeddel weyn baa dhacay bay dhahdeen maalin walba intaasi qof baanu maxkamadaha horgeynaa way isbedeleen wax badan baa isbedelay laakiin madaniguna waa inuu dhaqaaqo tacwadaha madaniga ka badan ay qaabta isma leeka dadku madanigay u baahan yihiin ishuuyo badan oo arrimo badan oo madaniga dhulkii baa ka mid a xuquuqaa ka mid a magaa ka mid a waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a marka taasna waanu kala hadli doonaa waxaa kaloo iyadana lagama maarmaana tan uu xeeraaliyuhu aadka u taabtay dembiyada sharcigu mamnuucay waa xaaraan in la khafiifiyo marka in khamrigii oo kale in xariga laga yibiyo ama tusaale ahaan lagu adkaan waayo dagaal xooga baa laga xiga waayo waxa weye khatartiisu leeyahy kufsigaa la mid a waxaa kaloo la mid a waxay hayday dilka dilka waxaa kale oo aanu iminka wadnaa in haddii xitaa ka heshiiyaan labada dhinac ee dilki ee dhiigga lihii in horta uu xabsi shan sanna aan ka yareen qofku qaato waayo isagoo gacmihii dhiig ku leh haddii bulshadii lagu soo celiyo oo soo milliqsanaya haddaynu kutub ugu soo celino khatarteeday leeo markaa taasina waxa weeyaan dembiyada waayo dilku wuu inagu soo batay khatarteedu leeyay dilku aada buu soo batay markaa taas maxay hayday waxaa kaloo la mid a maxay hayday caasi waalideynka laftigiisa dee caruurta waa in hab kale loo dhaqan celiyo waxyaalo kale aynu curino laakiin xabsi lagu ciqaabo maaha marka muddo dheer ma xidhaan doonaan waxaanu aragnay laba sano sanad iyo badh maxkamaduhu waa inay arrintaa joojiyaan ugu yar banaan lix bilood waa in qofka waalidka loo celiyo wixii ay ka fursan weyda mooyaane waxaa kaloo iyadana aan eegayna waxa weeyaan cilaajyada oo siyaasad cusub iyadana aan ka soo saarnay meelaha cilaajyada maxkamadaha degmada ayaa ku shaqale iyaga laftigooda in maxkamadii inta loo yimaado laga sharciyeystoon maaha maxkamadu way ku dabagelayaan way ogaanayan waayo waxaa ka soo baxay khataro badan waxaa imika magaalooyinka waaweyn ka soo baxay qof la doonayo in dhaxalkii la seejiyo ayaa la imanaya imikaasaa la odhanaya hebel waa cilaaja u waalanyay cilaajka noogu xidha intuu xidhanyana dhaxalkii baa laga boobaya ma fahmsa xeeladaa soo baxay khatara marka siyaasad cusub baanu ka soo saarnay oo wareegtaa oo gobollada oo dhan gaadhi doonta oo ah maxkamadaha degmadu inay maamulaan oo la socdaan dadka ku jira cilaajyada oy ogaadaan dad mu-ahil u ah ma yihiin qur-aankii iyo islaamkii ma leeyihiin xaggii caafimaadka ma jeegaraynayaan meeshu sixadeedu ma fiican tahay meel qof lagu xidhi kara ma tahay in la eego weeyaan dadka la eegayo ma la baaday oo wax weya haddii qofkii la leeyahy waa qof xanuunsanaya hay-adihii ku shaqada lahaa ee dhakhtarkii iyo caafimaadkii ma loo diray ma soo xaqiijiyeen waxaanu ka soo saaraynaa maxkamadaha degmaduna strict bay noqonayaan garsoorayaal gaara bay u saarayan haddii kale loo aqbali maayo in qofkaa la geeyo dad badan oo imika xabsiyada ku jira ayaa cilaajka u baahan marka arrimahaasina waa arrimo sidaa xeeraaliyuhu sheegay aan compromise geli doonin sharcigana annagu halkaa caasimadanu fadhinaa muddadiiba wixii mas-uuliyada iyo olole iyo toogu sare soonu samaynay laakiin waxaa nooga wakiila madaxda gobolka joogta gobol walba madaxdoodaanu u wakiilanay iyagaa cadaaladda fulinaya iyagaa shaqaynaya hay-adahaasina way isla wada shaqaynayaan waxalla wixii cabashana waa la dhegeysanayaa gobol walba cabashada waanu u dirnaa waxaa kaloo markaanu sheegaynaa afka garsoorka annagaa ku hadlayna cadaaladdan waa sector muddo dheer dhaqaalihiisu yaraa la ilaabay oo marna waxa weeye cashuurahiina iyo budgetka dhaqaala lenasina u yaraa marna hay-adii laysku haleeyey si xeeraaliyuhu sheegay wixii laga filayay lagama heli laakiin iminka laga bilaabo way soconaysaa sanad walba waxbaynu ku kordhinaynaa haybadiisa waynu soo celinaynaa waxaa ka mid a mushaharkii wanagaa u ololaynay intaad imika qaadato boqolkiiba konton in leeg baa lagugu daray sanadka soo socdana saasi leeg ma harayno tobanka sano ee soo socda sanad walba waxbaa lagu kordhinaya waayo qofku intuu baahan yahay cadaalad ma samayn karo intay duruufi hayso cadaalad ma samayn karo agabka waan u ololaynaynaa meelaha dhismaha waan u ololaynaynaa waxaasoo dhan wuu soconaya bulsho dowlad hay-ado caalami dad muxsiniina tujaar
cid walow wax taraysan la hadlin inagu is keeninayno imika xabsiyada gobolada bariyo dhan aynaba ka bilow dadku iyaga dhistay marka kala asxaano laga reebo oo xabsiyada ingiriis ka tagaya waa garaad waa ciilaf weyn waa ciir gaabo gacantooda ku dhistay waana bas waa xabsiyada lagu fiican burco imika xabsi weyn baa soo socda aad buu habaysan waa xabsi aad weyn markaas uu isnaaga ag doona marka hada inaynu inagu naftaynu iskeenu xuq qabso iyo moralkii iyo wixii soo celinno waa lagama marmaan marka saasayn isku ogaalayna imika si guud aan u hadlaynay waxa imika soo hadhi doona kulli baan ugu salaadeedu jamac iyo qasribeed oo musaafirin baan intii kale maanta salaadii way doonayeen arin deesh ihsaan oo walaagsan baynu ka hadlaynay ee soo hadhan madaxda maxkamadaha iyo taliyaasha qaybaha iyo maamulka gobolka iyo degmada halkan bay ku soo harayaan waynu isku soo haraynaa intiina kale oo aad ba u mahadsantihiin anagu bilaa beri waanu joognaa wixii kulamo ee kale gaarana waana helaysaan marka waan idin salaamaynaa intaasaynu isku ogaanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan labsiga u dhigayay waan qaatay insha allah xuquuqda askarku leeyahay bay yeelanaya جزاك الله خير عاد وش قصه عساش دكتا انت بدل قفكم مدحدا بين اكتر ويقول سبروس اسرائيل اما كان دوت كو دمي اديك ابيسي اي على جا بيراني مدحدا بين شفتين السويد مسويتها من شوكه اي اديك كان اسم خاتك اي برك سال كرسولي وسيسو الشرق فرينت لكن بيريس وا ما حاجه ortaayn een ad buu mahadsan yahay wariyo saxaafada horta waxaan u sheegayaa iyaga laftigooda deynaanu isbeddelkan ay la socdaan oo iyagana wax looga baahan yahay tigiskii akhlaaqda inay ilaaliyaan oo ma garanaysa ay wararka eegan wixii umada lafjab ku ah ay eegan anaguna xeeraliina waa kan waxa waajib nagu ah inaanu difaacno xuquuqdooda ilaalino marka taa horta waan idinku bishaareynaa horena waa anagii wax uga bedelay su'aasha hadaan soo noqdo bulshada waxaan faraynaa inay aaminaan garsoorka waa ka shaqeynayay cadaalad bay ku taageen anaguna waa naga ku daba taagan inay aaminaan intaanu joognana wixii cabashaa iyo waxa jira gudiyo ilaa heergeyso mar walba imanaya cabashooyinkoodana waa la dhageysanaya hadday cid ka cabanaya laakiin waa inay aaminaan waayo madaxdii maanta iyaga u shaqeynaya intaanu ilaa berri joognana waxa la wixii aanu kulamayo cabashooyin rasiif garaynayno waanu iyagana waa la kulmayna aanu berri meesha baan fadhiisanaya maxkamada hadii la yidhaahdo inshaa allah waxaan ka salaamayaa dadka magacaaga ha ka dhigaan badiriga su'aalaha dhow iyo waxbar way way waanu saaragnay waanu daba galeynaa waanu saaragnay